Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo xarun dukumeel gaar ku ah maamulkaasi ka furtay tababar lagu baranayo maaraynta khilaafaadka iyo dhisidda nabadda. Tababarka ayaa loo qabtay odayaasha dhaqanka maamulkaasi Jubbaland, waxaana ka qayb galayay xubno ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah odayaasha. Ugaas Cumar Xiiri, afhayeenka odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland, ayaa dhammaan odayaasha kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda. Halkan waxaa maanta laga daafuray oo wasaaraddu ka daafurtay oo sabinaar u furtay salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee ka rajis garaysan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Sidaa daraaddeed, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, maamulkii wasaaraddana waa u mahadnaqaynaa. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Aadan Faarax Garney, ayaa sheegay in tababarku ku saabsan yahay in kor loo qaado aqoonta odayaasha. Waxaa soo geli karaa qoysaska laftigooda si loo xaliya deegaan yar dhul isku haysta, awood la isku haysta iyo wixii la mid. Marka tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa ama garanaan doonaa sidii aad aqoontiina aad kor ugu qaadi lahaydeen. Dabcan waa laga yaabaa qaar idin ka tirsan in ay khibrad xalineed ay leeyihiin, laakiin laftigooda in laga faa'iidaysto oo waa aqoon iswadaarsi, insha allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay faa'iidada tababarkani. Khilaafaadka jira ee imaan kara in la ogaado, waxa xal u noqon karana in la ogaado. Xilliga horeeta odayaasha dhaqanka geed qurca hoostiisa la fariisan jiray, de wixii xaajaa meeshaas ku geli jireen. Wadcigii waa isbedelay oo meel guri saraxa lagu jiraa, kuraasna waa lagu fadhiyaa. Wadciga saa isku bedelay iyo haddana khilaafaadka jira, waxaa laga yaabaa khilaafaadkii awal jiri jiray khilaafaad aan ahayn oo waqtiga la socda yaa yimid. Haddaan la ysku imaanin, la yska wareysan, khilaafaadka jira wuxuu yahay aan la ogaanin, wixii xal u noqon kara aan la isla wada qaadan, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin fara badan. Waxaa marka sidii looga hortago in odayaasha dhaqanka la ysku keeno inay iswareystaan, khilaafaadka jira isla wada darsaan, wixii xal khilaafka u noqon kara, wixii haddee ummad islaamaha nahay, wixii shareecada iyada islaamka ku yaalla waa khayr weyn. Laakiin waxyaabaha kaleeto ee mucaamilaadka ku imaada. Fadumaa Maxamed, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.